maanta waxaan ku soo booqanay jiido hore aad iyo aad baad u mahadsantiin hawlgalkii de ilaa xalay ilaa waayahan dhana ku jirteen si gaar ah ayaan kaga mahadcelinaya dhammaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan qaybta 12aad gudaha 13aad iyo gudaha 17aad ama dunida kala joogo ciidanka deegaanka daraawishta galmudug aad iyo aad baad ugu mahadsantiin waxaan salaan dheeraad kaga wadaa tan ku xigta ciidanka dhulka oo aan idinku keenin doono jiido hore aad joogtaan insha Allah asaguna wuxuu salaam diirran iga soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya waxa la idin ka rabaa khawaarij way jabtay maadaama ay jabtay soo inaad dhameystirno diyaar uma idin waxa la idin ka rabaa qof kasto oo anaga naga midii khawaarij la qaban doono wixii dhinta way dhintay waxa dhaawacay inuu madaxda ku soo simo way tageen intaas ayaa la idin ka rabaa dardaarankaas ayaa la qabtaan waa wiilal dad Soomaaliyeed ah wiilal Soomaaliyeed waa dad la khalday waxaad ogtiin usbuucan ku igu waaweynaan ay soo fakanayaan waxaad ogtiin kuwa meesha ku jira taleefan laan ba haysa maahane inaysan saacad ku jirin ayagaas ah horey naga raba aad iyo aad aan kugu mahad